ilinta ayay cishan weeyday qalbi jab iyo murugo joogto ah ayay ka qaaday kadib markay ka soo qayb gashay xafladda arooska ee saaxiibkeeda hore. Magacaygu Cabdiqafaar Gamaadiid oo idin leh meel walba oo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa qisada gabadha lagu magacaabo Rina, gabadhaan oo qabsatay social media maalmihii ugu dambeeyayna aad loo hadalhayay. Haddaba gabadhaan qisadeeda waa qiso jaceyl oo aad u xanuun badan. Rina waxay u dhalatay waddanka Indonesia, iyada iyo saaxiibkeedana waxay wada socdeen muddo 6 sano ah, waxaana ka dhexeeyay jaceyl xad dhaaf ah. Ilaa yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen, hal meel ayay ku soo wada koreen, waxayna ahaayeen dad aad saaxiibo u ah oo isfahmay. Saaxiibtinimadaas iyo isfahamkaasna wuxuu isku beddelay jaceyl xad dhaaf ah. Rina iyo saaxiibkeedana farxadda iyo nolosha jaceylkooda waxay soo wadeen muddo 6 sano ah, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan oo ay ka dhabeeyaan riyada jaceylkooda iyagoo hal meel ka soo wada toosayo. Laakiin nasiib xumo calafka kulama tashanayo, waxaa arrintaas hor istaagay wiilka waalidiintiisa, wayna u diideen wiilkooda inuu guursado gabadhaas uu jeclaa muddada 6 sano ah. Waddanka Indonesia waxaa ka jirta caado iyo dhaqan ay leeyihiin in waalidiintu ay iyaga u doonaan awlaadooda qofka ay la rabaan, ama waxa ay dhahaan arrange marriage, in qofka aad la imaado oo aad rabto aadan guursan karin oo aad guursato keliya qofka waalidiintaadu ay kuu dooqaan ama ay kuu keenaan. Sida hadda Soomaaliya ka jirto in waalidku uu go'aamiyo guurka. Haddaba jaceylkii, haasaawihii iyo noloshii farxadda lahayd ayay soo wadeen muddada 6 sano ah Rina iyo saaxiibkeed, meeshaas ayuu ku burburay. Rina saaxiibkeedna isla markii waxaa lagu qasbay oo loo guuriyay gabar ay qaraabo ahaan isxigaan. Iyadoo isdhahaysay bal ha ka maqnaan xafladda maalinta arooskiisa ee la qaybsa farxadda saaxiibkaaga. Laakiin waxaa dhacay wax aysan filaynin dadka ka soo qayb galay xafladda arooska. Ilinta ayay cishan weyday iyadoo aamini weyday waxa ay indhaheeda ku arkaysay jaceylkeedii oo ay isdhihi jireen waan isguursan doonaa oo maalinta xafladda arooskeena qaabkaas ayaan u labisan doonaa, xafladda arooskeena qaabkaas ayaan ugu qabsoomi doontaa. Asagana dhinaciisa ay taagan tahay gabar teeshka arooska ku labisan, dhexdana uu ku dhegan yahay. Ilinta ayay cishan weyday, meesha ayayna ku ilmeysay. Farxaddii xafladda arooska hal mar waxa ay isku beddeshay murugo. Rina saaxiibkeedana waxa uu ka soo kacay kursigii uu ku fadhiyey, iyada ayuu u imaaday, kadib laabta ayuuna geliyey. Ilinta ayay cishan waayeen, labadoodiiba meesha ay iskula ooyeen. Runtii aad ayay u xanuun badan tahay qof intaasoo sano aad wada socoteen oo aad ku heshiiseen inaad isguursataan, ugu dambeyntiina aad ka soo qayb gashay xafladda arooskiisa. Qisada gabadhaan aad ayay ugu faaftay baraha bulshada, dad badan ayaana la calool xumaaday, waxaana la dhaliilay oo eeda dusha loo saaray waalidiinta in waalidku uusan ku qasbin awlaadooda guurka aysan raalliga ka ahayn. Hadda gabadhaan Rina xaaladeeda aad ayay u adag tahay, oo maalinta ay ka qayb gashay xafladda arooskaas kadib depression ayay qaaday, way isku dhex yaacday oo waxay noqotay maqan jooge, haddana waxaa lagu daaweeyaa isbitaal ku yaala waddankaas. Xaaladeeda hadda waa sidii qof waalan oo dharkiisa wato. Qisada gabadhaana intaas ayaa noogu eg tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow muuqaalkana like dheh si dad badan u sii gaaro. Waqtigaagana aad ayaad ugu mahadsan tahay.